way dhibaataysan oo dal shisheeye joogta oo gurigura ku yahay uu fiisihii ka dhacay oo waddankii dhinacna uga bixi karin ilmaheed xanuunsanayo dhakhtar la geli karin hooyadaasaanahay allaha ku barakeeyey bal ka warama haddii uu kusoo gaadhay codka iyo dhawaqa hooyadani waa hooyo soomaaliyeed oo dhibaataysan waxay ku sugan tahay dal shisheeye fiisii waa uu ka dhacay dalka kama bixi karto caruurteeduna way ka xanuunsanayaan lacag ay ku daweyso ma haysato xaalkeeduna waa sidan waa iskala rafaaday lacagtii waan waayay inanka ay rutuunbadaas uu kiiga cunaa ka kale waa kaas waxa uu la cabanayo la qaylinaya waa xanuun habeen iyo maalinna igama seexdaa dhammaanteen ma awoodnaa inaynu u hiilino hooyadan ma awoodnaa in farxadda hooyadan aynu dib u soo celinno intii karaankeenna wax yaroo nagteenna wax buuran ka ahayn waxaa laga yaabaa inay caafimaad ku helaan caruurteedu haddii alla qadaray lacag aagdu badan ayaa la duldhigay caafimaadka caruurteeda taasna ma haysato waxay micin bidaysaa bulshada soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dibadba walaal waxaan ahay hooyo soomaaliyeed waxaa iga xanuunsanay laba caruuroo yaryar waxaana joogaa dalka hindiya waxaanan ka tegay hargeysa laba caruuroo yar baa iga buka 4 sano iga xanuunsanayeen iyaalku caafimaad bay igu dhasheen way ii hadli jireen way ii socon jireen imanka caruurta iyo mana hadashay mana socoto waxaan geeyey dalka hindiya muddo sanadana waa la joogaa waxaa laygu dhudhu waxaa lagaaga bedelayaa $80,000 ma awoodo $80,000 mana haysto qaarkood afka labada inan mid baan afkaba waxba ku cunayn soonta igu jirtaa fiisihii wuu iga dhacay waxaana hooyo dhibaataysan oo nimco haysato wax ubadan labadaa yar baan haystaa waxaan doonayaa ilaahay dartiida iigu soo baahisa caruurtaa yaryar ilaahay khayra ku siiye waad mahadsantaha waka rasuulkulaha wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdi fii cawni akhiih qofka muminka marka qofka kale muminka ha u naxariisto isagana ilaahay baa u naxariistee ilaahay ku naxariisto cimriga iyo caafimaadkaba hakuu dheereeye waad garanaysaa hooyo labadaa caruuro dhashay labadii baa isaa ka noqdeen haddii aan kuusoo dirasay hooyadood markii caafimaadka qabee waad yaabi waxa ilaahay alxamdulilah wuxuu ilaahay keenaaba waa alxamdulilah waa iskala rafaaday lacagtii waan waayay inanka ay rutuunbadaas uu kiiga cunaa ka kale waa kaas waxa uu la cabanayo la qaylinaya waa xanuun habeen iyo maalinna igama seexdaa ilaahay waxa kaaga rajeeyay inuu caafimaadka iyo cumrigaba kuu barakeeyo lambarkaas 413 saysaad ku leeyahay ii dahabna uu leeyahay akoon dahab shiilana waan ku leeyahay kan kale hindigana whatsappkan ku haystaa ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu caafimaadka kuu siyaadiyo ilaahay ha ku barakeeyo ii soo baahi jannadan kuugu ooga khayra laha ku siiyo shukran hooyo dhibaataysan oo dal shisheeye joogta oo gurigura ku yahay uu fiisihii ka dhacay oo waddankii dhinacna uga bixi karin ilmaheed xanuunsanayo dhakhtar la geli karin hooyadaasaanahay allaha ku barakeeyey ii soo baahay jannada allaha ku geeyey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu